بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلانتيها بونداو وديالي دلهان تيمب ملك استوى دوني دعلا دي دي كتوكتان وميدكال وكمي دي برنامج كيني تحناها يا قران كي الصومالي دي كسو دوادا حلقات دانيوحا يحرير للاي دهاي حلقات هوري وان هلكني دي كسو تبيني تاسي وان ديريد دي كساريني علوم القران وحنا مرتي يقوها فضيلة الشيخ معلن خضر أحمد عبد الله وكمي دي علماء دواوين سكوها ولي fidinta iyo barista quraanka kariimka ee ubadkeena muddooyinkii u dambeeyay iyo in badan ku hawlanaa isagoo kaga soo shaqeeyay ama ba kaga hawlgalay magaalada Hargeysa iyo waliba dalka Kanada. Khadaru halqadan inaan wax kaga weydiin doono si faahfaahsan qayb ka mid ah culuumul quraan oo qaybtii hore aan ku soo qaada dhignay ayaa halqadan igu martiya mar labaad soo dhawow ustaadi waxaan ku sii socon doonaa halqadeenin labaad. بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آدي أدبان إذن كما هدنا قيا جزاكم الله خيرا وردوها إن شاء الله. وحي نهوري أصفى فاهمني علوم القرآن ما إنه كسوا هذا اللي قيبا كم إذن مكنا بلغار لو صبح دورنا مركز سيقول لغا هذي علوم القرآن انت بدن وحا قفك كسوا دعي عم بوهري مانيا تجويدك وسيادة ديكو بشاكتي حلقة دي هوري door muhiim ah ka ciyaara culuumul quraan ee tajwiidku muxuu yahay sidaas barashadiisa la soo hawl karaa. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Alxamdulillaahi rabbil aalamiin sallallaahu ala sayidina muhammad wa ala alihi sahbihi ajma'iin. Culuumta quraanka waxa kamid aha qiraa'aadka oo hoosta go'i ka farxamaan tajwiidka iyo culuum kale. Marka tajwiidku wuxuu kamid yahay culuumta muhiimka ah ee ku tacalluqda akhriska qaybta akhriska iyo hanaanka loo oranayo qiraa'adi waxa weeyaan sidii macallinka lagaga qaadanayay iyo si loo saxo dhawaaqi xarafka iyo qaybo kale oo fara badan oo tajwiidku ka kooban yahay. Marka tajwiidku aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay quraanka ugu yahay sida awgeed qofka waajib iyo fardul cayn ayay ku tahay mar hadduu quraanka akhriyayo fardul cayn ayay ku tahay inuu si saxa oo tajwiida u akhriyo. Saa awgeed ba tajwiidka waxaa la dhahdaa waxa weeyaan waa in xaraf wal oo quraanka ka mid oo la akhriyayo xaqiisa la siiya. Waa maxay ka mid a xaqiisi? Makhaarij meeshuu ka soo baxay, tilmaamtii uu lahaa, kii mad lahaa madkiisii la siiyo, kii qunna lahaa qunnihiisii la siiyo. Saa awgeed تجويد كلمة التجويد ووناتشنتا قراءة زينة الأداء والقراءة. أبو ابن الجزري رحمه الله تعالى يري مركة تجويد آدي آد أي الدور وين وقعتها قرآن كإلهي سبحانه وتعالى وي هي تجويد كمهمة سلة مترا قيبة الله قيبية أما بس قيبة مككو بين تجويد كو وككو بين هي قيبة آدي آد فربضاً laba shay ayaa marka waxay raahdaan marka ugu horeysaba qofka waajibku ah inuu horta marka hore barto waa maxay waa halku xarafku ka soo baxayo kharij alxuruf iyo sifaat alxuruf tilmaamti xarafku laha haddii kharij alxuruf hoos u eegno waa xuruufta 28 xaraf ee xuruufta higaada ah mid waliba wuxuu leeyahay makhraj gaar ah iyo meelu ka soo baxo meesha waxa ugu weyn 5 meelood oo ra'iisiya ayay leeyihiin 7 iyo 10 meeloodna 5 meelood ayaa waxaa ka sii fara ama 7 iyo 10 meelood 28 xaraf marka saas loogu qaybinayo waxaa ugu horeeya laabta oo maaragtay ilaa inta hawada 3 xaraf ee xuruuf ulmadka la yiraahdo waxaa ku xigaaya hunguriga halka ugu dambeysa hunguriga dhexdiisa hunguriga awalkiisa carabka halka ugu dambeeya carabka dhexdiisa carabka hareertiisa carabka aaradiisa carabka caaradiisay markaa ugu badan yihiin xuruuftu carabka caaradiisoo noqonaya dhan xanagan sare marna foolashan caaradooda marna foolasha sare iyo foolasha hoose dhexdooda markaa min 3 baa kasoo baxa halkaas oo xuruufta mucdamkooda halkaas kasoo baxaan labada dibnood ayaa iyaguna ka mida waxaa ugu dambeeya makhrajka la yidhaahdo khayshuumka oo codku u yahay sanka marka waxaasoo dhan waa cilmi la baranayo oo la yidhaahdo cilmiga makhaarij alxuruuf ah waxaa ku xiga in qofku fahmo waxa la yidhaaha tilmaamihii xarafka
sidoo kale nahay ee luqadaha adduunka la akhriyaayaba codadku ay kala duwanaadaan oo codadka kala duwanaaday ay xarafkii macnihiisa bedelayaan ayaa carabiga iyo quraankiina loo baahan yahay in qofku sidaas u fahmo sifata alxuruf waxa weeye xurufta hawada xuruftan hawada lahayn xurufta kor loo qaado marka codkooda carabka kor loogu qaado culaha la weyneeyo xurufta kor carabka loogu daboolo xagga sare oo markaas xurufta ugu xoogga badan la leedahdo xurufta makhrajkooda lagu dhaqdhaqaajiyo qalqale la yidhaahdo ilaa aakhiriha xurufta sida foorida ah oo xurufu safiir la yidhaahdo waxaasoo dhan waa sifaat alxuruuf tilmaamtii xuruuftu ay lahayd waxaa ka mid a madadkii xuruuftii xarafka la jiido iyo ka aan la jiidin goormaa la jiidayaa goormaanse la jiideen madkeebaa ugu dheer madkeebaase ugu gaaban imise u noqonayaa madkaasu ilaa aakhiriha waa sida geedko kale loo sameynaya marka madkii waxaa la mid a waxaa la yidhaahdo axkaamta allaahi sidee loogu dhawaaqayaa goormay allaahi noqonaysaa goormaa la yareynayaa ra-da waxay ka mid tahay xarafka axkaamta gaarka haysana iska leh oo wuxuu leeyahay marna la yareyn marna weyneyn marka qeybahaasoo dhan axkaamu raabaa ku jira waxaa ku jira waxaa la yidhaha alwaqfu walibtidaa oo ay ka mid tahay fahanka qur-aankaba ay ka mid tahay haabkaadu istaagaysaa se meeshan miyay ku haboonta inaad istaagi karto markaad qiraadi akhriyayso goormaad halkaa miyaad ka bilaaban kartaa se miyay kuu banaanta inaad bilaabato halkaas saa awgeed waxaa lagu sameeyey culimmadu way noo soo dhaweeyeen culimmadii cusuurtii ugu horreysay ahayd ayaa waxay noo sameeyeen waxa la yidhaha xuruufu dabdi markaa waxaa ku adiga arka waxaa ku qoran jiim korkooda miim miimkaas waxa weeye waa stop istaag weliba waa laazim inaad istaagto laa baa ku qoran halkaa istaagin baa ku qoran maxay raacayaan alwaqfu walibtidaa axkaamtiisiiba raacayaan marka alwaqfu waliftidaa xataa wuxuu ku sheegay cali bnu abi taalib radia allahu canhu tajwiidka barashadiisa waxaa ka mid a oo ugu weynba buu yidhi markii la weydiiyey maa macna tartiil wuxuu yidhi tajwiidu lxuruuf wa macrifatu lwuquuf inaad xarafka barato sida loo tajwiidiyo oo kaynu kasoo hadlayno dhan axkaamta faraha badan le ah iyo inaad barato waqfi walibtidaa waxaa jira waqfun qabiix waxaa jira waqfun laazim waxaa jira waqfun waxa weeyaan banaan oo jawaas ah ay kuu banaan tahay mid mamnuuc ah mid xataa ma garanaysa ee khatarba uu qofka ku gaarayo diintiisa hadduu ogaan ugu istaago marka tajwiidku saa awgeed buuxuu yahay cilmi dhan oo aada u qiimo badan oo yacnii waxaweye kutub aada u badan laga alifay saa awgeed waxa weye tajwiidku ma aha waxay inagu aan iska alifanay ama culimmadu ay alifeen waa qiraa'atun mutalaqaatun min xadrati nabiyi sal allahu alayh wasalama min jibriil min rabbi alcaalamiin waa qiraa'o lagala kulmay nebiga nebigana uu jibriil nebigana sala allahu alayh wasalam macalimkiisii jibriil uu nebigu ka dhagaystay oo ka bartay jibriilna uu rabbi ka soo qaaday saa awgeed waxaa la idhahdaa maxay qur-aanka markaad baranayso yaa kuu macalina laabudda min macalimin mutqin waa inaad heshaa waxay dhahaan dariiqada lagu barto waxaa ka mid a tajwiidka inaad hesho macalin kow ku bara oo macalinkaas uu yahay macalin uleh abtirsiimo oo sheekh kasoo bartay senad waxa la yidhaha uleh oo abtirsiimo kasoo bartay sheekhaasu uu markaa sheekh kale kasii bartay ilaa nebiga sala allahu alayh wasalam macalinkaasu kadibna uu ku siinaayo maxay waan kuu ogolaaday inaad maaragtay tajwiidka imika wadsaxan tahay dadka sii bar oo marka waxa la yidhaahdo ijaase oo kale aad ka qaadato tajwiidku sidoo kale markay doonaysa inaad barato waxaa ka mid a in aad cilmigiisii aad nadariga ahaa nadari waa theoriga ahaa inaad kala kulanto cilmigii aad barato oo waa maxay midiino waxa weye waa qeyb ah practical oo qofku inuu de u barto macalin kala kulmo qeybna waxa weeye in sidan qawaacidan sheegsheegayno la yidhaahdo xarafkaasu waa nooca markuu noocaa yahay waa cilmi dhan markaa waa nadari oo aad ku barato markaa theory waa tahay tajwiidka sheegtay muhiimadaasi leh la-aantii dadka quraadii miyay ku dhacayaan wax gafaf ka dhala qaab akhriskii qur-aanka dadka quraadii de way kala duwan yihiinoo kii si fiican mutqinka ahaa si fiican u bartay wuu saxan yahay laakiin tajwiidka la-aantii qofka qur-aankii dee ku akhriyaya de waa gaf
وكدعي إمام ابن الجزري رحمة الله عليه كتاب كيس مقدمة دعوة وكشاك والأخذ بالتجويد حتم لازم من لم يجود القرآن آثم لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل حلقفك تجويدك إنو برتا واللازم وأنا وحكو أنا حتم لازم قفك أن قرآن كمركو أخرية تجويدك أخرين وحن نقونا يا قفك سيدن بيلي وايب الشيخ إلا ديب الشيخ إلا هاي ساسوك سودتي بكلي ها إلا هاي ساسوك سودتي سيدو كلب كولي لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل ساسانو نقسو قاري وأبترسين تاسيو نقسو قاري ديك لقف ولو سيدو طونو أخري لها مركا معلن تجويد كسيف عنو يقانا وأنا أسكوك الكلفة إنهم كويسنك أسكو عضات كيني المعلن كو وسي وناكسن أو هبايسن داتك أبرايا قف كوينو كلا كل ما مركا قرادو إذا كان قرآن كأخرية يا ويتيران قيبو ده بلا تجويد ضد القرآن كمرك أخرية قيب بلا تجويد كأخريس نعم وات هاي إن قرما أي بلا وانت إن تجويد كالعلمية يو المراحل نوع ما بس سومرت قرآن ك تجويد كمرك لو أخرية يو إن لا علمية يو وحب بلا وانت الرسول صلى الله عليه وسلم أي سيدا وأخري وياي رسول كنا وحب براي أصحابتي أصحابتي مرك قيب باتشيري شرتي قري جرتي قرانك او قراء هيدو حتى او نبي اورن جري اصحابته قرانك كبرتا قفكاس هبل كبرتا قف ولبا او مركاس فغار كشيغي جري اصحابته النبي صلى الله عليه وسلم سيدا مركي اصحابتي نوغي سو غارسين تابعين تي تابع تابعين تي قرون تي سدخدا هيد الى اخري الى امكا سيدا سو نوغي سو غاري خليغي لا ديوان غليي او قواعد هان لو قرقري وقرنغي سدخات بين قنص قرنigas dhaad waxay raahdan rigi ugu horeeyay ee ururiya oo midalan tusaale ahaan markii hore waxay ahayd maxay tatbiiqi practical um bay ahayd marka saxaabiga akhri jiray taabiciinta iyo asxaabta kale iyo dadka kale uu akhri jiray saasay quraanka oo tajwiidku ku socday lama oran jirin tusaale ahaan in marka uu xarafku uu yahay daadka waxa uu ka soo baxaa carabka hareertiisa oo gowsaha sara lagu qabto qawaacid ayn ka soo kala lama qori jiray ee si maxay in practical ba loo oran jiray etna xilliga qarniga saddexaad ayaa la ururiyay oo sida qawaacida noocaas loo dajiyay khaliil ibn ahmed al-farahini farahidi iyo abu aswad ad-duali wa culimadii luqada oo luqada taqaanay ayaa ragaas markaas ururiyay كفن مستقل إنو نقضى فن مستقل أو وحي سوى دويسي دد كي مسلم كاي فرابدنا إسلام كسوى قلي عجم كاها أن عرب كاهاين إن دهنا قوى الحمد لله دد كينا سومالي دا أنا رنكرا عرب بينو كدو دونا حروف تينا يدو وقينو عربي بو بدن يحي وحالا لهذا على مضال وقر توقفكو إنو عرب هين لما حرف مكرو ولا بد حرف عناها برتن كيسة كصباح وعينك يحادة مكره ضاد كحرف الله يرحمه أنا ما يقال نبا وعربي قال له لغة الضاد عربي يقول بإسكال الضاد كوح له عينك يحادة عينك وحول هذا عين ألف وكل هذا عين وقفك أن عربك عين حادة نهاء أبو يرحمه وأحمد يمك ما أرانا يد قفك عرب أنا هيني أحمد بورانيا أحمد بورانيا علي نوحورانيا علي علي بورانيا مركا النجوى الحمد لله تتكلم الصومالي دي يحابوا نوران كرينا لكن حروف بضانو عن عربي أحين بحرف لا أذوق له إن وحويا إن صاد كسيفي عنو قمين دواقة شرين صاد ك وملي هندي صاد من الناس سين وبيسكوا ذا الناس سأ وبيسكوا ذا الناس لا إس كليان ولا نساء زاي ملهن أو سأكلي سأقوم بنسكن رهنا سيدا أوجد قف ما دامو أيدتك عجمتها بتم أي قواعدا للسمية مركز وسيفهم كويس ولا أنت أنا مركز دافين
qofka Soomaaliga muuxad hadalka u dhigaysay oo aad leedahay way u fududahay aqoon ahaan mooyaane sida kale ku dhawaaqida xuruufta ayay tijwiidka sida carabtu ugu dhawaaqay ugu dhawaaq karaya haa maasha Allah haa Soomaaligu wuxuu ka mid yahay dadka ugu saliqsan ee carabiga si fiican ugu dhawaaqi kara tijwiidka in badan khibradeeda gaaban wadamo badan baa soo maran macallin quraanka noqday dadka aan carabka ahayn aad bay ugu adagtay inaad xataa yani maanta oo dhan ugu celcelinaysaa aayadda quraanka ilmi yaraa carabka waa kan maanta sidii sheekh maxamed khaliil al-husri oo kale u akhriyay kuwa kale ee wadamada kale ee muslimka ah laakiin cajamiga aan carabiga ku hadal mudday ku qaadataa inuu qofkaasu mutqin qaari ah noqdo walow imika adduunka iyagu ugu sarreeyaan oo ay wadamada cajamta sida bangladesh iyo wadanka la yiraahdo turkiga iyo wadanka la yiraahdo malaysia iyo ay uguba sarreeyaan quraada akhriya quraanka haddana waqti bay ku qaadataa ilaa imika qofka garanaya laknada carabiga uu dareemayaa laknad cajaminimi in qofku markuu akhriyaya ay ku jirto laakiin soomaalida waa saliiq carabi rasmiya ayuu ku hadli karayaa oo si fiican oo tajwiida ayuu ugu dhawaaqi karayaa haddii laga safeeyo kelmadahan ku jira oo imika daadka oo kale quruumiheen iyo dadkeenii hore oo dhani daadka may sida laamka oo kale ugu dhawaaqi jireen daadka sida laamka oo kale daa may wala daalin wala laalin bay odhan jireen wala laalin marka in marka laga saxo inahaas laga yara saxo si fiican bay u akhriyaan waatay haddii aan intaasi ka imaadno tajwiidka culuumul quraan waxaa iyaduna door kale ku leh oo kaga jirta qiraa'adka oo la sheeginayo toddoba yihiin bal taariikh ahaan qiraa'adku maxay yihiin maraaxil noo maabaysa soo mareen qiraa'adku waxa weeyaan waa quraankii cilmi ka mid ah culuumtii quraanka qiraa'adku waxay tahay macnaheedu qiraa'adku waa hanaankii loo akhriyayay quraanka tajwiidkii shaqo kuma leh tajwiidku isagu wuxuu ka hadlayay qurxinta xarafka iyo dhawaaqaaga ayuu la xilaaqa la lahaa qaybtan waxa weeyaan qiraa'adka lagu sheegayaa waxa weeyaan waa quraankii dhinaca bedbedelka kelmadda oo mar laga dhigaayo alif lagu daraayo mar alif laga jaraayo mar loo akhriyayo si wax maqan oo kala mar sid wax joogo kala maalan yaclamuun taclamuun imaala wax la yidhaha oo codkii kor loo qaadayo marka qiraa'aadku sideedaba macnaheedu waxa weeyaan waa dhawaaqa oo isbedelaya cilaaqana kuma leh in qur-aanku iska soo marka qira akhrisku iska soo horjeedee waa tanawuc waa noocyo weeyaan oo maalan waxay ku waxay weliba qayb weyn oo dowr ka qaataan qofku tafsiirka markuu doonayo inuu fahmo hababka loo akhriyo kullahaana rasuulka sallallahu alayhi wasallam ayaa ku akhriyay waxaanu kala kulmay jibriil weliba qiraa'adku intan markii hore way ka badnaayeen laakiin siduu u soo waday xaraf kaliya yacni toddoba xaraf bay ugu soo ururtay toddobada xaraf waxaa ka farcamay toban qiraa'o maaha toddoba عشر القراءات المتواترة وطبعاً قراءة وكسو أروري نبي صلى الله عليه وسلم اللي قسوري مركي علوم القرآن وحي قيب كل باحك قادتا قرآن كي إلهي سبحانه وتعالى وكو معجزان مديسة واللبا وقيبتي تفسيرك وصدح وكسي حيل إراشو قرآن كي marka wuxuuna marka walba uu la socday oo uu la falqaadayaa habka hanaanka loogu dhawaaqaya waa hanaankii iyo hadalkii u hadli jireen carabtii asalka ahayd si u hadli jireen ayaa ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacaala maadaama qur'aanan carabiyan uu yahay qur'aan luuqadii carabiga ku qoran uu yahay uu ilaahay ku soo dejiyey aad baad mahadsan tahay sheekh saan suratan qaadno inaga daawadayaashu maadaama qaybaha inoo haray barnaamijkana ay qiraa'adka si toos ah ula xidhiidhaan waxaan ka codsan lahaa laba saddex ayadood bal codad amaba hab akhriska kala duwan ee qiraa'adka inaad dhowr noogu akhrido tusaale ahaan inagoo magacaabina bal si u kala duwan si aan u dareenno naam qiraa'adku waxa weeyaan
ومصحف كي عثمان وقراءة لنا إن هذا يكون مصحف كوارن إن الرسم العثماني عثمان بن عفان كتاب كي أقرأي شنطة أها ومقالوا ينكا وكرا ديري أي كودح يالان كقراءات كي بيقض وشرطي قلوه ديك وحويا وإني مصحف كو عثمان كو يالان وإني وحويا وموافق سيهين اللغة العربية وإني السنة كودنا متواتر صحيحة ويهايو أو متواتر كحل هذا بمعنى وطنن أو وطنن كوري تمرك بينسكما وافقيا وحويا بلد دن أو سيدا كل شقة قالي أو هدنا بلد كلا كسيوري أو هدنا بلد كلا إلى إمك مرك متواتر السنة مرك قراءاتكو وحلوش يعاق يعني طبعا قراءة هي مرك قراءاتك متواتر كا النبي صلى الله عليه وسلم لا قال كل مئة قراءات كاسو طبعا حيوي يربكوا كلا توين حيوها يروح كم إذا سأل أهل مكان فاتح هذا آخرين فاتح هذا الحمد لله رب العالمين ويسكو ذو فخسين الرحمن الرحيم ويسكو ذو فخسين مالك يوم الدين ملك يوم الدين ومالك يوم الدين وألف القدري يا ملك يوم الدين مركزاس أكل بحين إياك نعبد وإياك نستعين ويسكو ذو فخسين اهدنا الصراط المستقيم قال واحد كدكتي صراط دي صاد كي زاي أكل كدكتي وحمزة خلف عن حمزة وحويان قنبل ويسقون ابن كثير كورينا يانا اسنا سين أوكلو أخري صراط ولا داك وانت يرو كلي خلاف وكثيرة صراط الذين أنعمت عليهم يعليهم يعليهم هذه هي القراءات والنوع يداس أخري ويا المركز قراءة هدين يرشيك شيغنو وطبعا طبعا كاقاري قراءة وحاوقوه الرئية إمام نافع نافع وحكورية إمام النافع وحكورية قالون يورش مركا إمام النافع محونا قنية وحونا قنية وإمام يعني قرآن كي نبي صلى الله عليه وسلم لقى صبرتي أيها الشيخ سوق عام بح معني اسمها يسوق قراءة سلية قراءة يسوق ملي مركا محونا قنصة وحويان أساقا أيها كعام بحيو مقالة دان ننكي دادك بري تريويا قاب أخرس كاسو الدور كذي قاب أخرس كاسو مركا قيب تاسو يساقو قاطي إن دي تنع هر دنبو ياشي حرتي بادتي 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 لبا لكن نقضي لبا دا أغو سرعيا مركا لبا دي وسرعي واحد نقضيان يساقو نافع وتابعي وحو أصحابتي بأرك ورش يقالون أي أرددي سي أغو نقضي مقرني ساي كو أغو عانسن ورش هالكيال لغا أخريا أدون كيمك وقت غنينو نول هاي هالغا أخريا ميشن لسكو إلا هذا نورث أفريكا أما مغرب العربي وجزائر ألجيريا إيو مروكو إيو موريتانيا إيو ليبيا إيو قالون با لغا أخريا مركا ورش با إيو أخريا يسيدينا نغو عنو قراءة حفصة ورنينو إيو كود الرميقة أي كود المسكين كي كود القرآن كبرنا أي كود أمبر وحوض أورنا يعني محي ملك يوم الدين مركب مالك يوم مركب كت هذا مالك يوم الدين ويان وياه بيا أنا وسأنا كبرنا وأي بلد كود هلك لقاخريا قراءة لقاخريا وقراءة ورش ليبيا يو قيب السودان كم ذا حلقة أخريا قراءة قالون عن نافع كسر نق سوماليا وحلقة أخري تري بريجهرة قراءة أبو عمر أولي بدوري أبو عمر إناهن كلوحة مركي دنبكو عام بحي أو أنت مجوري تيغا دولك مسلمين تها قراءة ذا إمكا إنو أخرين الله هذا حفص عن عاصم وإي لبدي قاريقي قهرين وأخريني شيخي قهرين شيخني نافع وحكو حيقا ابن كثير ابن كثير وحو تشوغي تشري أو عانكوها مكا وحكا أرددي سيكا رقا وقتر سنقضي بزي إيا قنبل أبو عمر وكاينو شيخي إنو قراءة ذي سوماليا لغا أخري تشري دوري يسوسي أي الله كلا إلى هذا عاصم وقراءة مكان إنه آخرنا أي كشرته حفصة وأي إنه قراءة إنه آخرنا
مكدك الصومالي وبدينهين يأدون كمشورتيس وبدينها شعبة إسقى وطن أدون ككمل الله كأخري وايريه حمزة قراءة حمزة خلف يخلاد بكورية كسائي وحكورية حفص الدوري يا أبو الحارث ابن عامر وها دمشق شوقي وحك يعني النقضي أرددي سأقع عنصن هشام ابن ذكوان أبو جعفر ابن وردان ابن جماز يعقوب وحكور يسن الرويس يروح خلف العاشر وشيخ وقدم بيئة خلف إدريس إسحاق أيا كوري مركا طوبانك قاري بس هسيكون نقضي مركا علمي قن قراءاتكو وعلمي قفك كو تخصصي برتي وحبضان بو قرآن كفهمية واتها انتين هلقا سيدافين waxa tilmaantay in isbeddelka qaraadi deegaanada Soomaalida ka dhacay waxa sababay in Allahumma astaan iyadoo qiraa laga akhriyo geeyga Soomaalida ay mid kale dusha kaga dimaado tii kale la wada qaato si goor mi isbeddelkaasi ku beegna qiraa'ada Soomaaliya laga akhri jiray waxa ahaan jirtay qiraa'ada duuri aan Abi Amr gobol ka mid ah imka Soomaaliyan oo laga akhriyo oo goboladan Koonfur dulkan maaragtay aad looga subciyo raxanweynta qiraa'ada inay ku subcinayaan Soomaalida subcinaysa gobolada dhexe dulkaas oo dhan qiraa'ada la akhriyay lagu subcinaya waa Abu Amr wana qiraa'adii ay asalka u lahaayeen ee markii hore jirtay riwaayatu duri anigu ma hargeysa 91 kii waxaan xasuustaa masaajidkan Sheikh Dirir markii wadanka la soo galay odayaal aan quraanka akhrisan jiray safka hore iska fadhiyay jir waan dhageysan jirnay asagu wuxuu haystaa sheekhu kitaab qiraat hafsa laakiin wuxuu xafidsan yahay Abu Amr markaa isagu Abu Amr ku bartay buu ku akhriya markaa qiraa'adi sidee u joogtay waxa quraanka mushafkii laga akhriyay jiray iyo culimadii kawaadirta hayd ee dadka bari jirtay ayaa iska tabar go'ay yimham haubatay qur kitabka quraanka la keena suuudiga badanka laga keena suuudigana waa qiraa'ada hafsa deetana suuudigi markii la ka keenay deewjis ay labaduba sax yihiin waa hafsa iyo minna mid kama fadli badna iyo duuri wasku mid minna mid kama fadli badna taarta qofku ha ogaado laakiin de wadan waliba waa inuu ilaashada maxay jiritaankiisa iyo hawiyadiisa iyo wuxuu u lahaan jiray sida imka Morocco iyo wadanka leedahay Mauritania, Jazeer, Libya, qiraa'adani ma kan akhriyeyno shacabkeedu lagama dawladda kutubti daabacda in riwaayatu warsh iyo riwaayatu qaloon aan naafic laakiin inaga dawladii noo daabacda mushafki tabta marka mushafki naga baabay kan ay ku qoran tahay marka qiraa'atu hafsun baynu baranay kaasa meel walba masjid walba ino yaala waa saxayn laakiin qof waliba ha ogaado inuu saxayn laakiin waxa weeyaan si awgeed bay markaa qiraa'adeena yaraatay aynu dhaqanka inagu iyo soo jireenka wadankeenu maadaama wadan muslim oo asal muslim oo ah aynu ahayno culimo badan leh qiraa'adaas u caan baynu ku ahayn markaa in la soo celiyana aanu aad baan taageersanahay alxamdulillaah dhalinyaro badan oo imika ku takhasustay maraakiista ugu caansan wadanka ka barataana way jiraan oo culimada kala kulanta oo liba badsaday oo 10 kaba gaari oo wadanka way joogan marka waa tahay madam waa 10 shaqtay 10 qaraa jiraan oo saasi u kala duwiyeen muslimiinta dhexdooda marka qaar kood wax khilaafaad ma ka qaraadku ma ka kiciyaan ma ka sabab qaraadku kama kiciyaan wax khilaafa oo sideedaba khilaaf xaga quraanka ma keenan ee waxay keenan noocyo kala duwan tusaale ahaan walayli idaa yagsha qiraa'a saasi waa akhriyay yagsha bay tiri qiraa'ana waxay tiri walayli idaa yagshe wax different ah oo meesha macna bedelaya ma jiro waxay tiri wanahaari idaa tajalla qolana waxay tiri qiraa'a kalena waxay tiri wanaheeri idaa tajalla meela yar yar oo ghaib iyo haadir iyo waxan ku iyo taaniif iyo tadkiir iyo wax weeyaan mooyaan waa meela yar yar mooyaan intooda badani waa khilaaf
aan tanawuc ah yani waa kala duwanaansho mooyaane khilaaf ma aha tadaad iska soo horjeed ah maaha marka muslimiinta khilaaf kuma keenayso qiraa waliba wadadeeday leedahay waa iyo takhasuskeeda laakiin anigu meel mathalan dad caama ah oo aan garanayn oo qiraa qura u bartay ilmigu hadii goor moogtay culuumteena shariicada islaamku de cilmi baa jira marmarka qaarkood dadka caamada ah aan loo sheegi karin maadaama aanay qaaday karayn oon cilmi aanay gaarin marka meel ay dad caamihi ku barteen oo masaakiini qiraa qura hadduu macalinku isagoon u fahansiin oon ka dhaadhicin uu markaa bilaabo oo akhriyo khilaaf wuu imanaya ha khilaaf wuu imanaya marka taasuna waxay ku xidhantay xikmadda iyo qofka yaqaan siduu u kala maaragtay ugu sharxaayo haddada aan fahamsanaynba maaliki yowmiddiin iyo maliki yowmiddiin inay kala duwan yihiin mama fahamsanaba qofkan wuxuu ku dhashuu ku gaboobay maaliki yowmiddiin buu ku gaboobay insaan loo akhriyo aayadda marka haddaad adigu iska bilowdo una marka tukinayso aad maliki yowmiddiin aniga annagana inagu dhacday oo marka xataa anagu qadar joogna magaratay in oday yaro reer miyo ila soo tukado qadari yani markaan qiraadi yara akhriyebu ayuu oo tukinayaa wuxuu ka dhixleeyay dadkii astaghfirullah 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 yani wuxuu astayna gafay wuu liyabay waxaan akhriyay waan markii bii imi markaas uu war waxaan dalka ayaga laga ma akhriyay waxaan akhriyay marka maalikii uu midiin qof aan garanayn iyo malikii uu midiin inaad adoon u sheegin inaad u akhrida khilaaf uu keenisa taasuna xikmadda ku xidhan tahay laakiin waa cilmi jira tafsiirka ku tacalluqa oo tafsiirkii waxaa la yidhaahdaabo qofku waa inuu fahmayaa qiraa'aadka wujuuhdooda si u kala duwan yihiin si uu kala towjiihiyo tafsiirkii uu kala garto oo tahay aad baad maadsan tahay ustaadi daawad arrintaasi waxaa noogu dhani xalqadeenani oo aynu si gaara ugu eegnay tajwiidka iyo qiraa'aadka qur-aanka kariimka ah waxaana igu marti ahaa fadiilatu sheikh khadar axmed cabdilaahi oo ka mid a culimada inta badan ama waqtiga badan geliyey inay ardayda baraan qur-aanka kariimka ah oo aanu labadii barnaamijki ugu dambeeyey arrimahaasi ku faaqidaynay waxaa wareysigan idiin soo tabiyey anigu waa khadar qowdhame waa duubistii ayaanla ismaaciil iyo weliba farsamadii suhaib khadar inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadee dambe idilhaantay waxaan idku dhaafaynaa ammaano allah.